وجلال هبيه هبي بسلامي سبيه مسور ما سلامي سبيه والله مسور ما بلي مدام وعنا ونكسن دمانا خيارتك حيران قوحة وركتيوب صدو هذا يعني ذين لايهاي وامرك يموقال عصوب او انسيكو بان دي رد اوغو ساري دونو حقيق دانا ان كدو الاستاقي دونو مغنانشيهي اما افدوبكي لو جيستي ميسيس وول محاك جرا ما بين ابوربا ميسي وحا جرتا ان اي افدوبتين داد كسوغن مغالا ده مغدشو موقال كان اياد كغبوغو نيسا هدي وكسو غاري اديغو نبادي عاثمات قبا لايك ده inta aadan badhameysan muqaalka si meel fog u gaaro marka dhameysatana qaybta commentiga fikirkaaga inoo gureeb hadii ay tahay markii ugu horeeyay guuxa wararka tube aad soo booqatay calaamada gaduudan ee subscribe ka ku dhufo gambaleelka furo si markasta xog xaqiiqda ku saleysan aan kuugu soo gudbino mise su'aal oo kamid ah gabdhaha ugu caansan barta TikTok ee Soomaalidu ay aadka dhawaanahan ugu jaweyn ayaa waxa 24 saac ee aynu ka soo gudubnay ayaa ahayd mid hadalheyn badan ka dhex abuurtay baraha bulshada. Mise su'aal dad badan ayaa la soo hadlay oo dhahay maxaad uga soo hadli laadahay gabadhan lagu afduubtay magaalada Muqdisho dadka dhan ay ka naxsan yihiin sidee uga aamustay gabadhan. Gabadhan horta waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee kuwooda ugu dhaqanka xun ee baraha bulshada isticmaala gaar ahaan TikTok. Ilaahay inuu soo hanuuniyo aan u rajaynayna haddana waa gabar Soomaaliyeed oo ilaahay hanuunkiisa isaga ayaa leh inuu ugu arsaaqan waan rajaynaynaa laakiin Mrs. Wall qaabka loo soo bandhigay maqnaanshiyeeda wararka la isla dhexmarayay iyo markaad fiiriso waa la afduubtay aabaheed ayaa watay xarun dhaqan celin ayaa la geeyay ceelasha biyaha ayay joogtaa inta ayay taagneyd taleefankeeda ayay ka tagtay iyo dadka arimaas dhahay markaad fiiriso dhammaanba hadalada dadka laga soo xiganay waxay ahaayeen dad 198 aan la isku halayn karin waxa ay sheegaan marka aan aniga xog ku soo gudbinayo waxaan jecelahay xog adiga aad ku kalsoonaan karto anigana aan ku kalsoonaan karo dad badan oo baraha bulshada ku jira waxyaabo been abuur ah ay ku sheegayaan waxyaabo aan waxba ka jirin ay ku sheegayaan laakiin dad kooban oo baraha bulshada isticmaala ayaad rumaysan kartaa oo wixii ay soo bandhigaan xaqiiqa markaan arkay in Mrs. Wall la leeyahay waa la afduubtay xalfad iyadoo joogta banaanka loogu yeeray taleefankeeda gabar saaxiiba ayayna uga soo tagtay gabdhihii aan daawaday dad kale oo saameyn leh ay ka hadleen arintan waxaan heli waayay xog igu filan oo ku saabsan Mrs. Wall sidee looga afduubtay meel xalfad ay ka socoto qofka u yeeray hadiiba u yeeray taleefankeeda sidee uga tagtay sidee saaxiibteed uga dhiibtay haye aabeed ayay hadda kor aflagaadeysay ayaa dadka qaar ay yiraahdeen maadaama aabeed ayaa aflagaadeysay isaga ayaa qabtay waxana la geeyay xarun dhaqan celin aabeed oo hadlay maanan arkin hooyadeed ayaa walwalsan ayaa la yiri hooyadeed oo walwalsan oo ooyneysa baraha bulshada kumaanan arkin walaalaheed maanan arkin warar iska dicaayid ah magaalada ay dhexmareen Mrs. Wall dabcan anigo aan diyaar u ahayn inaan arinteeda kasoo hadlo ayaa qaar badan oo kamid ah team guuxa wararka ay la soo xiriireen oo ay dhahayeen war arintan ka soo hadal waa ay jirtaa gabadhii waa la soo daayay hadda bal waa taas beenaad u moodaysay anaga xogta aan ku soo sheegnay xog beenaad u qaadatay bal ka soo hadal Mrs. Wall inta hadda laga ogsoon yahay ma ahayn gabar la afduubay inta hadda laga ogsoon yahay Mrs. Wall ma ahan gabar la afduubay ma ahan gabar la xaday ma ahan gabar dhuntay waa gabar reer Muqdisho Muqdisho asxaab badan ay ku lahayd waay iyada kaliyad loo afduubay oo gabdhihii kale meesha joogay loo afduubay waayo dadka afduubay Mrs. Wall hadda sidee ku soo daayeen xaggee lagu hayay waxaas oo dhan cid ka jawaabi karta malaha marka magaalada Muqdisho waa magaalo ammaan qaraxya ka dhaca magaalada dadaa lagu dilaa laakiin magaalada Muqdisho inta qof loo yimaado la afduubo la iska wato ma dhaceyso wax dhici karana ma aha dad badan ka hadlay oo madaxweynaha TikTok uu ka mid yahay Bilal Bulshaabi bal aynu daawano inay wixii baranki yihiin oo been abuur ay ahaayeen muuqaalkan soo socda ayaa ku cadeynaya su'aal aan soo dhacday su'aal bay daba salaamin sid salaamin sid ala wajila allah habiye habi bisalaamin sid biya mas'uul ma salaamin sid wallahi mas'uul aan bali madam musaale ara musaale ala tadad ma ahan alxamdulillah msuul way samay maatay asxaabti ka walwalaysay dhibaatada iyo stresska ay leeyahay dhamaad baa ugu mahadsantihiin inta ka walwashay inta ka walwalinba msuul hadda guriga soo galiyay alxamdulillah waa daala wala saddex bari oo murug murug murug
الله يلا تري تعاوي تلافك حتى وكدنسي تلافك حتى وكدنسي ما عبدو ونبات أدوى البات هابي هرت مسو استاج قبل ما كان كيانا موقت هاي إنا أوسو سو استاج ما هي رو ها والله كيري أتري بوقت عاق عاق عمل هيا كشاكين ما كشاكين أرنتا أرنتا ما كشاكين هرتا هابي نسول أرنتا أرنتا ما كشاكين هرتا أرنتا ما كشاكين كربتا واخ بدل على صوري يا ماهو حبي ارتو تا واخ كلام ما جيران دي تليفونك حتى توغوا ولا تاسا تاس توغوا توغوا واد اركيسا واد ددسكا دماشاديا غبدان غوري غوريغيده اني كوسقنيدا لغا يابا ام غوري صاحبتي اي اادي ان وحان برانك اي احايين او اصحابتي اي دونيس فيوز اني كوراديان اما لايك اني كوهلان اما لوف اني كوهلان اي وحياب لميدا مخايلي misa sual ayaa magaalada muqdisho lagu dhaxaday cunuga laba jirmiya misa saddex jir waa saddex jir ka qaraadan xadi karin oo ka diiday soo baxda dhadanana ku gadaa marka been abuur ay ahayd ee gabdhaha marka asxaabta ay yihiin misa sual qaran way wanaagsan yihiin boqolkiiba boqol oo kuwa asturan oo iyagu asturan ka soo dhex muuqda baraha bulshada qaarna waa kuwa dhaqankii iyo diinta islaamka wax badan oo ay nafartay ka tagay oo ka tagay boqolkiiba boqol mise su'aal ay qayb ka tahay marka dhamaantoodba markaad hadalkooda qiimeyso ee walaashayn waan jecelnahay inaan soo dhaweyno alxamdulillah hadii aad nasoo nabad noqotay ee waxa maaska loo geliyay sanka waxa laga saaray faashad oo qof la soo dilay amal laga dhigay haddana sawir kale iyo muqaal kale la soo dhigay isla TikTok waxa ka muuqanaysa mise su'aal oo iska qosleysa oo guri iridiisa ka soo galeysa iyo gabar leh magaceeda ma aqaane maasha Allah saaxiibtay way soo nabad laabatay iyadoo qosleysa war qofkan uu afduubnaaba waa la xiray xaruun dhaqan cin la lagay sidoo ku soo baxay hooyadeed ma soo deys aabeed ma soo day walaalkeed ma soo day yaa soo day waa in la isweydiyaa cid ila hadda ka jawaabto ma laha marka muqaalkan barankii ayuu ahaa been abuur ayuu ahaa waana sababti keentay in markii hore aanan ka soo hadlin oo aan ka gaabsaday hayeley wax micnaa oo ay soo kordhinaysa ma laha laakiin asxaabta si aan u qanciyo ayaan goostay in bal markii hore aan fursad siino arintan imeesh ay ku biyo shabato youtubers badan oo Soomaaliyeed oo aad u wanaagsan ka soo hadlay sidaan si la mid ah uga hadlayn hayeelno ma muuqatay dheene faalo hadda la dhihi karo dawladda Soomaaliya afduubtay al-shabaab afduubtay koox burcada afduubtay beela afduubtay aabeed afduubay walaalkeed afduubay saaxiibtida afduubay ifa faalal dhihi karo anaga noo ma muuqato Idris Baby oo kamid ah dadka isticmaala TikTok ee aadka isugu dhawaayay Mrs. Wall oo iyadoo ay ku soo dhaweysay Nairobi dadka ku soo dhaweeyay qayb ka ahaayeen dhowr muqaal uu soo duubay waan daawaday wuxuu leeyahay saaxiibteed ayaan la hadlay ama saaxiibadeedaan la hadlay waxay ii sheegeen in ay xataa jirdi loo geystay oo wiilal bistoolada wata ay afduubeen gabadhii de wixii hadii ay brankii yihiin oo laga soo shaqeeyay magaalada Muqdisho qof kasta ayaa hub heli kara bistoolad qof walba ayaa heli kara qori qof kasta ayaa heli kara magaalada Muqdisho xilligan la joogo dad badan oo ciidanka dawladda aan ahayn ayaa hub gacantooda ku heli kara tuuga dadka dhacda ayaa jirta oo hub haysta oo qori haysta oo mindi haysta oo haysta bistoolad oo heli kara bambo marka gabdhahaas ii xaqiiqadooda xitaa lagu ma kalsoonaan karo waana sababta aan xogahooda u qaadan waayay marka hadii la isku soo xooriyo mise su'aal cid afduubtay ma jirto mise su'aal gurigeeda ay dhinac ka joogtay saaxiibadeed iyaguna waxay sameysanayeen wax la yiraahdo prank xitaa lama dhigi karo kan ujeedo kale ayay kala hayeen ujeedadiina inay meel mar weysay ayaa laga yaabaa hadalhayn badan ayay bulshada ka dhex abuurtay teeda kale waxaad ogaataan in booliska Soomaaliya ee taliya xijaar uu ka hadlay waxyaabaha dhaqan xumada ah ee soo kordhay dadka baraha bulshada isticmaala ee ku sugan Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho in shaqo laga qaban doono oo gacan bir ah lagu qaban doono wasaaradda diinta oo qaafta ay u soo jeesan doonta arinta iyaduna toddobaadyada soo socda waan arki doonaa gabdhahaas dhaqan xumada wada iyo wiilashaba in gacan bir ah lagu qabto muqaalkan hadii aad dhameysatay si share garee gruubyada WhatsApp-ka iyo Facebook inaad ku si share gareysa ayaan rajaynayaa sidoo kale waxaan ka rajaynayaa in like aad dhahdo muqaalka si meel fog uu u gaaro hadii ay tahay markii ugu horeeyso channel-keena aad soo booqatay gacmo furan ku soo dhawow subscribe dheh gambaleelka furo markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad noogu sameynayso guuxa wararka YouTube ka xigo xog xaqiiqda ku saleysan.